السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومقال عصوب يا عشر أن عصوب أيان مانتا ينوضنا إن شاء الله. وقهرين أدتك عصوب تهي كنال كنال مان جرافيكيس وعنكا عصرنا إن أدت سيشرف لنو صوب بيرتد وسبسكرايب أد نوت رادد سيدا كل مقال كان أبا عشر كي يروكو وبان عدي وكوكن عيو لو داك أسحابتا دلت عشا هاي حرفت دان جرافي لسين كا عشر كنال مانتا وحان كوب براندونا وحلو يقانو يعني هاي تغس inside image أما با سيديبا قرال أما با تغس كاغا قرال كاغا سيديبا تصور ودح قشن كرتا ولي باتنا قيبنا بنانك وكيني كرتا قيبنا لحكيني كرتا سيدي عادي قا صور كاما با تغس كاما با قرال كا وحلا دح قشدا يعني صور با دح قشن كرا تاسكو برندونا ما انت عشر كينا مركز سيقو دهانا عشر كينو حكو سابسانان دونا حبكا قرال كاغا عدو لحقا شنكر تو يعني يصور سيدو كالة سيدو قرال كاغا عد صور انت لحقا شتيد حدنا قيب عد بناكا كيني كرتيد عشر كينو كوبان عن سوفي عن اوضا سعونا ان شاء الله وقو هرين وحا تيجي دون تا قيبتن لي يريسكا layer kan anad diyaar saday wa background iyo yaani een shape caadiya laakin sawirkan aniga ayaa soo qaatay waxaan ka soo qaatay google ka waana soo diyaar saday een sawirkii marka aad sidan u haysatid waxa tagi doonta qaybta t amba tagas qoraalkaaga ee yaani loo yaqaan een typing ka dabeytana waxa soo qaadan doonta qoraal halkan waxa iskaga qoran doona yaani 7 number 7 ayaan ku qoran doona dabeytana meelahan ayaan keenin doona oo waan yareyn doona ilaa halka ayaan ka dhigi doonaa koraan u qaado waliba ilaa meelahaas ayaan ka dhigi ilaa halka markaan ka dhigo control 0 ayaan taaban doonaa soo cabirkaygu sax igu noqdo aan qoraalkayga waliba tan si aan u maamusho ilaa meelahaas ayaan ka dhigi doonaa ilaa meelaha markaan qoraalkayga aan ka dhigo waxaan oran doonaa save ayaan taaban doonaa dan waxaan iman doonaa layer kan ku qoran yahay qoraalku ee number 7 waxaan kor marin doonaa baan hoos dhigi doonaa sawirkayga sidaasi markaan ka dhigto hadda hadaba aan wada socono waxaan rabnaa yaani imika markaan zoom soo iraado yaani halka waxaan ku haysanaa waa sawir sawirka waxaan rabnaa inaan dhex gashano tusaale ahaan oo kale number 7 ama number kan 7 kan aan dhex gashano ayaan rabaa sidii aan u dhex gashan lahayn si aan ku tuso imika waxaan tagi doonaa sawirka dabeytana waxaan oran doonaa right click haddii aan iraado create clip in mask waxaad aragtaa inuu dhex galay balse dibadda uga soo dhex bixi maayo oo yacni waa dhex galiyey mooyaane dibadda ma imanayo sawirka tusaale ahaan oo kale imika hadan moving sameeyo bal u fiirso wax dhaqdhaqaaqa yacni ka dhex bixi kari maayo sawirkii yacni tagaska hadaba si aynu isagoo ku dhex jira oo sidaa ugu jira sidaynu qayb banaanka ugu soo saarno ayaanu maanta casharkeena ku baran doonaa okay ugu horeyn waxaan sameyn doontaa yacni labada layer layerka xarafka amba qoraalka iyo layerka sawirku marka hore haasu ka dul saarnaadaan hana sareeyo amba ha kor maro qaybta sawirka sawirka dooran doonta dabeytana waxay oran doontaa control iyo j oo macnaheedu tahay copy control iyo j marka taabato xarafka j ama j u taqaanid waa la copyeynaya dabeytana kan hoose ayaad imad doonta dabeytana ka hoose marka aad dooratid waxa oran doonta right click then waxa dooran doonta create clip mask dabeytana waxaad aragtaa ki hoose uu dhex geli doona waxaad tagi doontaa ka sare ka sare marka timaadid ayaa waxaad imad doonta qaybtan hoose ee loo yaqaano add layer mask layer ma ku darsan doona dabeytana xaggan marka layer ku dirtid waxa ku sameyn doonta ay frames ama waxa loo yaqaano control iyo i ayaa dooran doonta imika haddii aan control iyo i aan taabto u fiirso waa la dhex gelin doonaa marka la dhex geliyo sawirkaygii yacni haddana dibadda ayaan u baahanahay inaan keensanno si aan dibadda u keensanno waxaan iman doonaa qaybtan toolbarka waxaan ka dooran doonaa brush tool brush tool marka aan doorano clean idhaahno qaybtan sare opacity waxaan ka dhigi doonaa 100 sidoo kale yacni flowgana waxaan ka dhigi doonaa 100 sidaasi marka ay ku dooran tahay ayaad waxaad zoom baad oran doontaa zoom markaad soo tiraadid aad meelaha timaadid ayaad waxaad dooran doontaa brush toolkaagii iron baa sidaa u marin doontaa un dabeetana si automatica waxaa u soo bixi doonaa si fudud sawirka qaybtaad u baahantahay inaad dibadda u soo saartid sidoo kale gacanta u fiirso dibadda ayaan u soo saari doonaa sidaa yara fudud ayaa dibadda ugu soo saari doontaa dabeetana lugta maan rabaa in iyadana soo saaro lugtana waa marin doonaa sidaa yara fudud ayaan lugtana u dul marin doonaa si aan loo dareemin okay ilaa meelahaas aan arkayn oran doonaa okay control iyo 0 imika haddii aan idhaahdo u fiirso marka hore sawirkeenu sidan ayuu ahaa
يعني لما أركين يعني كعمها يمدح لما أركين كل يا تصور كواحد ده جريني قرالك بل سمر كده بقى وحين وصمينا إن برنا كسو صارنا قرالك برنا قرالك أن كدينا شركة قفقة إما كسيدا نوكله وحن ku sameeynaa inaan qoraalkii yani gacanta iyo lugta iyo madaxa inaan dibadda soo saarno jirka intii kale wuxuu ku jiraa yani een sawirka ayuu ku jiraa imi ka hadii aan ka qaado qaybta aan qariyo waxaad aragtaa in uu dibadda aanu ku jirin dhamaan gudaha ku jiro hadii aan qaybtan ka qaadano waxaad aragtaa dhamaanba inaanu muuqanin marka sidaas yara fudud ayaa sawirkaaga qoraal loo dhex gashada hadii muuqaalkeena kooban uu ku qanciyay ambaba wax badan ka fahantay si asxaabtaada iyaguna ay wax badan uga fahmaan u sii share garan muuqaalkan sidoo kale kanaalkan subscribe inoo saar si aan u soo badino casharada noocan oo kale adigana ku anfici doona assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh